What head them? Meshan adladam hanka qabanin tema yawe ani iska chiefna meshan iska horeere mar mesho wa meel wanaagsan waxa meshan oo kale horo meen aray walaalde waxa halkaas isoo socda waxa ek waxa maxaa eegnaade war waxaan muxuu naga weyni waxaan weegay barkeba maaha warranta weelgeen meen aray wabal diyaar garoowe wabay soo bateene ani iska chief geesana tabootada dhexdeed waran waan ku durkay ar halkana saaxde war wuxuu waabay soo bateene maxaa waxaan dhane waxa naga waayayne malaha wadada bayna ku haystaanba war inagu kacay xagoodaynu qabane abaar ma yara saaxanana yara suga way soo bateene wayna sawiranayaan maxay naga sawiran balna sawirta war waxaan oo kale waligeen maynu aray war bal xagoodaanu dhaqaaqne sug umala waxaynu moodayna inaanu ka baqanayne waatana kale weligeed baan ku xageeda u dhaqaaqa jirne wadada u banaayn mayne war cabdow farxow war inagu kiciya wartayna maraya ha waruntiyeena maray xaggoodaynu kacayna seexseexanayna oo xaggoodaynu seexseexanayna wallaahi xaggoodaynu kacayna wadadayn iska jeebjeebsanayna u banaayn mayne weligaad bahayna sawirtaane oo baqanine wadada kala xidha ku durkoo wadada kala xidha waaye waaye alla ilaahay waa ku aasa bal meelaha naga dhaafaan iyaga inaga dhaafi kara way baqanayaane bal gaa baabuurta ka soo tega walaanay weligaad kasoo tegaynin oo maxay kasoo jega way baqanayaan waarantaada cabdow kuwan oo kale weligood ayay baqan jireen waar halkaasi iska jiif jiifayna bal ciidinahayna wataasi hayna dhaafaan alla waa ku xageena nagaga yimi alla inaga mariya war inaga kiciya meesha way nagu soo bateene inaga mariya inaga mari inaga mariya.